وكحنا هاي حرق لوجستي فنان كوين الفنان قمر سوغاني أو لو حرق مجارة هرجيسة قمر سوغاني أو مقدس الشتاي إسلامك أنا وعذرون عجيبة كده جاي إن أي هرجيسة لو حرق سدا عن كحقيق سناي وربعين وبيج كيس صور دجاي فنان كعبد دانتو ما دام أنا وربعين دردو ميري أنا أنا ربنا أنا حاجة شكله إن عبد دانتو أي آد سوغل وين فنان كلحري هرجيسة لو حرق أي وحو شعي إن هرجيسة لو حرق اسلام مركانا او كخويا ازي سومالان وحال جو ولالكي دي جي هولا وكان دي جي هولا لي شو لا سبلين استوديو دكتور ميديا ايانو لايف كان هاي ازي اوكي رير هرجيسو واسلامتين دمان هل ميدان لا يابي ميش واخ كجيرو واي وزيرده وخي روانا اادان واخا كجيرو ميش كي ايمادو وخير كي بحو سولابت خير كل ود خير وا مركا خريقا خريقا سان لا يابو مينا لا يابو خمر سوغان خريتانك حدو مهران نيم مكرادين hatta umu horeysa oo maro maro ya markii ugu horeysa oo show qabanay ciidamada aan maradino dawladda aan maradino soo maxaa khaldan asiga hayaa haye viisnya ma viisnya ugu dirbaysa Soomaalana qof lagu xirma laga raba horta ana daata gortu waxa waa safi ana bu xirab adiga oo lugu bashaalaa diyaaradin la ku soo karaan oo maleen adoo soo degin ba hal soo qabto هذا الوقت عز طوبة طوق العمل هذا نحن بجام كنيان نيو واحد شخصيات ميا ما مملكم ميا واحد وحروي ما حقل دن اللي وش أنا حاس لي هاي مملك وحاجر عن لي هاي ضد أو يعني لا يرى إن مش وحكي مثلا تيك توك ميا أو عيالك أتوكي فنس وامثلا خوف تغير ويهين ما كو ما الله هذا ما كنت أحب اللي قلنا أدي أتو حلقي أو ضد أو يعني ضد كنيك ما لاحظت إنك تلاقي هذا أنا مو صعب عليه بس والله يعبد هذا هو بلاجرتو دتك او يعني وحيرايو باقرو وادت فرس امبات تاير يالو واي تاير انا مرك خوفك يا جارس كوه لو حيرو متى بدو الاستجيد لسبايو لكي سي مرك او بقع لو كل سبايو او انا حيري لو خطر اسكري لك او مفا الا لو هم عنا اسيل سومالا انا حيري اترى انا سودي ني هو وحاق لنا مركود عدد او حيدين وحدونا مركود عدد يا الله دانا انا لا شاكشتي صاحب ايه وحال لا مدحوينها مركود مقعيسة مسبيحي متى خالد ما ذي فاس شركتها معقول إيه كل مية أو شركة عن كؤه قلب كإلكترونيكا وحيكوها يان قسالة ذا فرنجر ذا كوكر ذا تي في ذا إيو آير كوديشن ذا معقول مرسو أرك أو كدونو أذي كورا لقريا كل مية وحايكا كافينيسا قلب إلكترونيك aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab electronic fadlan ka soo jumleyso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa bakaaraha أنا تيم كاس ما مقرر بيا مكش هذا وري يا الحمرا أنا أرتي كشخي فش على ورابي عر يكو عر ما عر مشرمي بحاله شيء قاعدي بحاله شو ماله ور مكاسة ور مكا يتك واد ما ورابي وركودي هذه مش ور كا يا مركي حرام فش على ورابي مركي مش لودي بكل كعب عشان مش سبحان الله على إسكو سفر وعشيب لك دواي على إسكو سفر عالم حوش جاس ما عالم وحمة هذا إسكو سفر تبي حاول إسر على ورابي أصاب وضرب سور وحارك سور وحارك war xariif waay markuu xil ku fadhiistay caadi noqonaa aad aad dadku shaahsano dadkan waxa way oo yaani magac leh oo muqdisho yaani saameenta leh oo qof oo qab qaad xariif ma lahan qof saameen loo leeyahay hadda fiir bilal bulshabi maalinta wuxuu soo degi doonaa bari insha Allah kusoo dhawaynna aad aad team tiktok lay team bal dhamaan laakiin khamar suugaani maxaa lagu xiraa isleeyahay khamar suugaani wax lagu xiraa oo kaliya wuxuu yiri khamar muqdisho joogo waa talyaani roma joogo mufad astaami adiga qabaa bulshada qabsade waayay qamar oo muqdisho joog waa talyaaniga oo rooma joog mufaad hargeysa ma aaday hargeysa oo socdo yaani asbadis joog ahay oo kowdi mufaad yaani maanta waxa la dhalay in gobolkii uu tagay xabsin lagu warne oo ninka maxamed day wallahi yani waa xamdey oo salaama niyo meeshas waa lagaa baan hargeysa boostel badan naag soo qortaal raba bihi meesh ki jiro mida wuxuu dhaa liin ana liin tii aleey dhamaasanne had koran soo hargeysa socdaan soo qorno xabsi لين ها نو لين تيا ليه لما يسنى عنا يسير دي قام يسير دي بس ما زين تيا خو صح وحفظ تيا حلو يسود دين ولا يه حلوين أتوقع يسير ورا كلية تدقبانيس بحبا هذا تدقي يعني هتي حالة ما تصنو خف شعب هدي الحرمات تد شعب بس كعادة على هذا تد أوقع
qof magac leh saameyn leh oo taa wala isma lahayn taa wala isma lahayn soo lama yaqaan qofkii inta magac shirkadda elektroniga casriga ee Sharib shirkadan oo ah shirkad caan ku ah qalabka elektroniga caalamiga ah waxay ku suurta gelinaysaa inaad hesho qalab tayo leh oo aan koronto ka cunaynin adiga oo helaya sirinjeerada qasaaladaha air conditionada makiinadaha cuntada iyo wixii elektronig ah oo aad u baahan tahay hadda aad oo ka dukaameyso xarunta Sharib oo ku taala suuqa bakaaraha wixii faahfaahin ahna waxaad ka wici kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa Sharib Electronics Company laga sameeyay maal raadina soo wixii waxa la dhigaa in subax laga sameeyay magac in la sameeyay qof aafanis ku ah mar qof wax xiraayo oo yaani haajis yaani qabilsana waa qof magac ku raadinaa qof kale hadda qamar suugaan aan wax hadii ku faana bari marka la soo deeyo wuxuu rabaa inuu shacabka ana soo deeyo ana soo deeyo limaana ku shidanaayo ana ka dambay amal waa soo deeyo amal horto wali soo deeyna caad waay soo deeyna laag cabaar lagu adkeenaa 13 Oktoobar la xiraa ka baxal u dhaa bilal bulshada afar la wada saahay staayeen ka waran baashal socod way Soomaaliya ha ali ali toobal la hadii aad koor bilal bulshada inta bixin dhorobeen kooraas aragnay wuxuu dhaaniyo meesha u socdaa marka ani xiroob iyo wal xiraam isdheen inba TikTok leed walo aad waa isdhaay YouTube leed dib badan muuta ani waxa marka garoob joogo u dhahay Soomaaliland aada hadda inuu ammo meesha iska dhaafa oo garoob isku ekaado madaxweyni leew laakin garoob ma la xiraay maxaa waa aad waa garoob Soomaali waa dad waa tii ka taadi adiga xagga laga sii waru xiraadi maya meesha caadi ma caadi waa laakiin arin ma sheekiri laa waa tagayna ogaanayna in caadi tahay hastab halkeenada hastab lagu yaacay wallahi dad badan oo dabaray hadii lagu xiraa allah inta umriga kula ma ku jiraa allah xalkar ma ku jiraa magaca markay ma baa la soo diyaar la dadka kuma tii ku soo raay marka magaca ay leel baa oo walaal ya xagani fariiq ama suugaana la Soomaaliland ala soo daayay suugaani dadka fanaaniinta dadka la xirxiraa hadan mid kale macaamiil kala soo deg abka suuqa caalamiga ah ee Faras Play Store-ka ama App Store-ka. Ka hulo inta badan alaabta aad u baahan tahay gudaha suuqa faras.com oo ku hel alaabtaasi degdeg ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Kadib si fudud ku bixi lacagta. soo baa halay hees qamar suugaan oo muqdisho oo soo waday yaani muqdisho hees kuman soo nahay taasna oo baraha bulshada aad u qabtay TikTok ee meelas oo dadka ay BK baa soo qaaday ma yaa hede BK galgalineed BK asoo gumada nigaan nin baal asaki imaadeed aad yaa laakiin hadda qamar suugaan hees oo kuman soo nahay oo asin soo qaaday oo baraha bulshada aad u qabtay tamarad taasna saameyn kale leedahay oo in yar ahad oo lagu sii qabsan karo muqdisho ee muqwanaag soo dhaayay mafad marka halana free qamar suugaan free birinu waxa soo dhaweey doona walaalkeen bilaal bulshada aad aad u soo dhaweeyay TikTok madaxweynaha TikTok ayaa xabsiga laga soo waayay ku soo qaatay waa ka xunahay wixii ku dhacay een Soomaaliland runtii dad xun way maay dad keedo waa fiican yihiin dad keedo fiican yihiin maamulka dad ku fiican yihiin laakiin nimanka hadda xilka hayo waa buusan yihiin waa ma sidii baba Faisal Cali waraa markuu qabsadaa meesha tagayna waa la kalkicina waa mustaqbal iyo madaxweynno noqdo aanaga aad waa la shida waa saddex gala ma sidii